السلام على رسول الله رجل سارها حكومة فدرالة الصومالية وحقين كيسة قدوميها محكمة السراء قدوميها شا كميل جاركة لبدا قولة قولة ياشا حكومة إيا فدرالك حكومة إيا بارلمانكا dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka 12aad dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacd assalaam maantay waa maalin wanaagsan oo taariikhi ah la dhaariyey labadii gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya muddo dheer runtii ay qaadatay doorashadoodu laakiin maanta meel fiican soo gaartay runtii walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan hal kelmad aan idhaahdo golayaasha maanta la dhaariyey iyo xildhibaanada kale ee la dhaarin dooro waqti aan fogeyn insha allah marka hore ku soo dhowaada magaalada caasimadda ah ee dalka soomaaliya ee muqdisho marka xiga wax badan oo horumar ah ayaa la idinkaga fadhiyaa waxaad reebi doontaan insha allahu taariikh waxaan rajaynayaa taariikhda soomaaliya aada u reebtaan inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi alkariim walaalayaal waan uga mahadcelinayaa odayaasha xildhibaanada ah ee maanta la doortay ee idinkugu da'da weyn sida ugu dhaqsida badan oo ay idinkugu yeereen aqalladiina waxa laydinkaga fadhiyo waa badan tahay laakiin dowlad dalka soomaaliya midaysa soo dabaasha amniga iyo xasiloonida sidii aada u dhali lahaydeen ayaa laydinkaga fadhiyaa waxaan rajaynaynaa sida dhalitaankiina loogu dhibtooday inaan loogu dhibtoonin dowladda aada dhali doontaan biidnillaah marka lasoo dhowaada aan ku wada nasanno magaaladii aad wada lahaydeen ee caasimadaheed ee muqdisho وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته